ogeya xisbiga mucaaradka u cid ayaa warbaahinta ka sheegay in madaxweynaha dalka jamhuuriyadda Soomaaliland uu raalligelin buuxda siiyey guddoomiyaha xisbiga mucaaradka u cid. Haddaba madaxweynaha dalka jamhuuriyadda Soomaaliland mudane madaxweyne Muuse Bihi Cabdi haba yaraatee ma jirto meel uu raalligelin ku siiyey guddoomiyaha xisbiga mucaaradka u cid, balse xogeyaha gaarka ee madaxweynaha ayaa lifaaq xambaarsan raalligelinta safiirka dalka jamhuuriyadda Soomaaliland u gudbiyey guddoomiyaha xisbiga u cid kadib markii guddoomiyaha xisbiga mucaaradka u cid iyo safiirku ay hadallo isu mariyeen warbaahinta. Haddaba qoraalka ka soo baxay xafiiska xogeyaha madaxweynuhu waxa uu dhignaa sidan: mudane guddoomiye, aniga oo fulinaya amarka madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland, waxaan si sharaf iyo qadarin leh kuula socodsiinayaa inuu madaxweynuhu helay qoraalka sumadiisu tahay ref number u cid hadha 428 2018 kuna taariikhaysan 10/3/2018. Ujeedadiisuna ahayd dacwad ka dhana wakiilka Soomaaliland u fadhiya dalka Jabuuti. Waxa uu madaxweynuhu kulan gaara oo arrintaa ku saabsan la yeeshay wakiilka, waxaana uu kaaga mahad celinayaa sida waayelnimada leh ee aad ugu soo gudbisay dareenkaaga ku aadanaa hadalladii wakiilka Soomaaliland u fadhiya dalka Jabuuti. Sidaa darteed, waxaan halkan kuugu soo gudbinayaa qoraalka halkan ku lifaaqan ee raalligelinta ee uu kuu soo qoray wakiilka Soomaaliland u fadhiya dalka Jabuuti. Waxaa nasiib daraa in xoogayaha warfaafinta xisbiga mucaaradka ay u cid kula kaco madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland been abuur cad oo aan ku habboonayn mas-uuliyiinta xurmada iyo qadarinta inaga mudan. Qoraalka loo diray guddoomiyaha xisbiga u cid injineer Faysal Caluuraabe waxa uu tilmaamayay oo keliya in warqaddii cabashada ahayd ee xisbiga u cid soo gaadhay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland, isla markaana halkan loogu soo lifaaqay qoraal kale oo uu soo qoray wakiilka dalka jamhuuriyadda Soomaaliland u fadhiya dalka Jabuuti. Marka horeba hadalkii ka soo baxay safiirka jamhuuriyadda Soomaaliland u fadhiya dalka Jabuuti ma uu ahayn hadal lafjab ah oo mudan in laga bixiyo raalligelin, balse si loo dhowro dareenka mas-uuliyiinta axsaabta qaranka ayaa madaxweynuhu ka dalbaday danjiraha kadib markuu la kulmay inuu qoraal ugu jawaabo guddoomiyaha xisbiga ucid sida uu una caddeeyo sida uu ula jeeday hadalkiisa iyo in mas-uuliyiinta aanay kala gaarin xanaf laysu mariyo warbaahinta. Siyaasadda xukuumadda dalka jamhuuriyadda Soomaaliland waa in shucuubta dalalka geeska Afrika ku wada noolaadaan nabadgelyo, colaad la'aan iyo deris wanaag, zero conflict policy. Cid kasta oo ka hor timaada siyaasaddaas ku dhisan nabadgelyada, deris wanaaga iyo isu dulqaadashada kuma metelaan qarankan iyo dalka jamhuuriyadda Soomaaliland midna, balse waxay ku metelaan nafahooda oo keliya. Sidaa darteed, waxaan u soo jeedinaynaa siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta asxaabta qaranka ee caadaystay wax ka sheegaya hadallada dhiifta leh ee ka dhanka dalalka aynu deriska nahay ee leenahay xidhiidhka diblomaasiyadeed iyo iskaashiga sida jamhuuriyadda federaalka Itoobiya iyo dalka jamhuuriyadda Jabuuti in ay ka waantoobaan arrimahooda. Jamhuuriyadda Jabuuti waa dal ay derisnimo iyo walaalnimo inaga dhexayso shacabka, iyo dalka jamhuuriyadda Jabuuti midna ma mudna afxumo iyo hadallo aan qaban oo laysu mariyo warbaahinta. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro waxa uu sheegay in madmadow ku jiro heshiiska DPL. Waxa kale uu sheegay in ummadda loo caddeeyo heshiisyada ay xukuumaddu gelayso. Guddoomiye Cabdiraxmaan Ciro, waxaanu xasuusinaynaa in heshiiska DP World yahay heshiiskii isaga oo ah guddoomiyaha golaha wakiilada dalka jamhuuriyadda Soomaaliland ama guddoomiyaha sharci dejinta golaha sharci dejinta qaranka uu golahaasi si buuxda oo aqlabiyada u ansixiyey heshiiskaasi. Guddoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro waxa uu caddeeyey maanta in dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland siiyey xukuumadda awoodda ay heshiisyo kula geli karto shirkado, ururo caalami ah iyo dowlado shisheeye. Isla hadalkiisa dhexdiisana wuxuu ka hor yimi qodobka dastuuriga ah isaga oo sheegay inuu diidan yahay heshiiska xukuumaddu la gashay DPL iyo Itoobiya. Guddoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi ummadda Soomaaliland ha u sharaxo nuxurka sharci ee uu ku diidan yahay heshiiskan maadaama goobjoog ku ahaa maalintii sida sharciga loo ansixiyey. Sida uu dhigayo dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland, isla markaana guddoomiyaha xisbiga wadani uu qiray maanta, xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliland waxa ay awood u leedahay wax ka beddelka kaabista heshiisyada haddii ay u aragto inay ku jirto danta qaranku. Intaas kadib ayay marinaysaa xukuumaddu golayaasha xeer dejinta qaranka.
قدومية عبد الرحمن محمد عبد الله عيرو وحنولين هاي برورت أرجي كوين إيه أنكذو حيش عدا